أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تبو مد الصومالي ملك السعود كده الجوكتان بالله إسلام الظاهر إسلام صدر إسلام ابتدون وإذن الله نبدا وارتي أن نرغي من المال الجوكتان بإنتا كده قايب تان سيدا عادي قياه با إنان واحد جره يوعي الصوماليات إنان درافك الرعاق ونرع لك على صعوبه وأنا هذا قفوين ومسؤول قتل ماما وحق قلدن يا وحا صحن وانا وانا سحر ساري وانا حيدنا يا حير سارين اي ادي قلت قنان تاسي ما انت وحن دوري يا مركا مركا هذا الكيغا سو كوبو لما قضب انا هالك وقا هدلو قضب كو سابسن مرحومة دي الهي هون حريستي اي دلين ابن الزندي كوي الغول علي زندا اي كفصدي قبل دي سومالياد اي دلي وأها دد أز دونحم إنه واحد الله يو قار كده بيجي ومشكلة كسي درن أنا أرك يو يو بقولي بس كده جاي إني بس يهين قبله كده على تي قفف جاي سنة يه وقضوا قضب كل بعض وآه وح أنا أدو قوس لي أنا أدو ريا وح القوس لما هن صوته أو واحد در وح وح كقول سبال القوس لا وح ما أعرف تي إسكال إسكال غانو لبنن نين لا يراهدو عبد الرحمن عبد الشكور يا نين لا يراهدو ما هاد صلاة او هاد ديلا يكور او مدى الصومالي يا دو يقانان او اي سنة هين قفة وح لغو بري دادك مد وح لغو برتي مد بد قطة مد دمر قطة مد الهي غير كي وفور رصدا مد حوالها دادك بوابا مد هاد ديلا يكور روي هاي محابيستي سودا هي مد هاد ديلا لين كيدا لي هاودي سوحر هاي نين بسي مركا دادك نو عاسا يلو ذي يقيني يقفو ليبا ماش وكو أدي ومد الصومالي داي مرخاتو أهيد لين دل كان إياك على دادك الصومالي دادك نو ومارت كارلشين قود أهان كوا مارت بدحي يمدك مركا إياك نو حنا ركي أو تويتر كا إيو تويتر دو إيو كسو قري إيو فيسبوك يدو ده إيه وحيا بدا وحان لاي حقو لو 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 يعني وحان لقادنا لكن حقو دو مركا لاي لو قاتنا oo maaragtay ii sheegay aan dadka Soomaaliyeed hadda ay saanis la yaanu waxay la siiyaa waan ma laakiin waxaan jecelan la balnaa iyagana jawaab siiyo oo aan waxaan isleeyahay maaragtay bal jawaabii ayaan yufka inaan ilaado warintaas waa intina waa qanjiradii miy qaata bana sayidana usoo fariistay marka mad koowaad waxaan rabaa marka koowaad waxaan ka bilaabayaa iyaga sanognaaba ra'iisul wasaar Xasan Cali Qayre oo shaqsi mas'uul ah oo aan isu quurin inuu yooyootamo intuu soo istaago maaragtay baraha bulshada ama xuma shiriyo waxay isku dayayaan inay ka dhigaan nin ceebta ka xishoonaya oo meel galay oo aan juuq dhihi karin oo aan waxaasoo kale la qaadqaadi karin marka inay iska gawsadaan bay isku dayayaan moogta maadaama ay og yihiin in uusan waxaasoo kaleeto u jawaabayn iyo fadhi ku dirirkooda iyo dayacnaantooda waayo sumcadiisa ku dhacaysana kuwaas kale u jawaabo laakiin waxaan isleeyahay anigu hore wataan uri mandeq anaa isu qaawiyey mandeq anaa isu qaawiyey hadday bulacad gashana la gelaya waayo waa shaydii kuwaanana halkay u socdaan waxay ka leeyahay waa siyaasad waa siyaasadda dalkayga Xasan Cali Qayre xaggayga dhig laakiin uma baahnin markhaati muwaafaqa waxaan u baahanahay wax ummadda soomaaliyeed ay kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabatay tiraaday waxay markhaati ka yihiin keliya inaan lagu jawaabo horta ninka la yiraahdo cabdiraxmaan cabdishakuur maya waxaa horreeyey waxaa ninka la yiraahdo mahad salaada markii ra-iisul wasaaruhu uu yiri ra-iisul wasaaruhu hore madaxweyne horta intaas ka hor intaas ka hor odhan waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxaan u mahad celinayaa haddii lay ku run yahay codkii ay siiyeen maanta ra-iisul wasaarahena cusub intaa waxaan leeyahay aniga markay noqoto soomaali da soomaali waxaan u baahannahay dowlad baynu u baahannahay guud ahaan haddii aysan dadka soomaalinimada aysan dadka aan aqoon markaan la hadlo ee qabyaaladda keliya yaqaanay caqligooda aan afso aan aqoonin maratay wax waliba ay ka yihiin dalku qabiil u yahay oo diintu qabiil u tahay oo dhaqanku qabyaalad u tahay oo dadnimadu qabyaalad u tahay oo xumud yacni dadka xumo kubiirka ama xumo ka samayska ayaanyufka sidoodii anagu ma noqon karo waxaan la leeyahay shalay haddaadunku qayre aad ku diideen qabiil nacayb aad ku diideen oo qabiil musiibo ah oo aan laga maaratay lagalagu bixin camal cabsi cabsiyaas dad inay haystay waxaan leeyahay anigu hadday qabiil noqoto oo soomaalinimo hadday tahay inaan soomaalinimo u taageeray
ra'iisul wasaare hadaysan aadan Soomaalinimo aqoonin oo qabiil kaliya wuxuu taqaanaa sida aad qeyr u diideen waxaan leeyahay gulnimo cidna kula baratay mayno gulnimo wallahi baynaan cidna kula baratay mayno billahi iyo talaysan ku taageersana waa ra'iisul wasaareheenni dowladdeenni title iyo abtirsiin waa no kala duwan yahay waa ra'iisul wasaareheenni shalayna khayran taageersanayn maanta isagaan taageersanahay kuwii guntaayo shalay qabiilka ku diiday madaxweyne ra'iisul wasaarihii hufna ee waxaan ogaa qabtana waxaan leenahay adeer koobkan idinkas kale iskuma haysano idinkaale koobka gulnimada wallaahi baynaan iyo billaahi iyo tallaahi aniga reerkayguba aanan gulnimo cidna kula baratamayn cidna kula baratami mayno ha allo waanan kula mid noqon inta intaasan usii diriya dowladdaydu ha noolaato ha socoto ha shaqeeyo ra'iisul wasaarayguna ha noolaado baarlamaanka waa umad cadle inta intaasan usii deynaya ayaanan sii badini ilaahu rabbiyo meesha nagu haboon iyo weerdha nagu haboonba ha naseejin naba seejin maysida intaa kadib maad salaad markii ra'iisul wasaarihii uu ismagacaabay markii uu soo bandhigay musharaxnimadiisa maad salaadaa habeen dhaweyd aniga aniga uga jawaabay oo ogeydeeno wuxuu yiri anigoo og aniga wuxuu soo qoray anigoo og anigoo og anigoo og anigoo og inta wax sheegiyo wuri haddana yaa wax la weydiin taa waan ka qoray waxbaan ugu qorayo waxba oran maayo waxba ka daba naqan maayo taa waxbaan ilan keeniye hadalku mar baan idhi markaan wuxuu soo qoray wuxuu yiri degdega u fiirsada hadda waa maanta salaad ninka oranaya basbaas daba iska maris wuxuu yiri degdega iyo cabsida ka muuqatay qoraalkii khayre xalay soo dhigay facebookiisa ee lala sugi waayey xaflad in loo dhigo maxaa loo fasiran karahow waa su-aal calaamad su-aal hor dhigay allo waanan been ka sheegi facebookiisa rasmiga ah aan idin kugu celiyo wuxuu yiri degdega iyo cabsida ka muuqatay ninka cabsada waa khayre ogaada hadaya wuxuu yiri degdega iyo cabsida ka muuqatay buu yiri qoraalkii khayre xalay oo khayre xalay soo dhigay facebookiisa ee lala sugi waayey xaflad in loo dhigo maxaa loo fasiran karaa taasi waa su-aal calaamad su-aal uu ku qoofalay calaamadu su-aal ayuu walaalkii ku qoofalay wuxuu yiri nin magaaladii uu deganaa ra'iisul wasaare ku noqday hal habeen xaflad ku dhigan waayey sidee dal iyo dad inuu hogaamiyo loogu aaminayaa honorable wey mahad salaad intaasoo wada yaqaanina kii xataa baadiikiin kulligood baadikiyoodii yimideene honorablekas waa laisla yaqaanaa honta waa laisla yaqaanaa intaasaa baarlamaanka lagu xifdiyaa facebookana lagu qortaa waxaan rabaa marka horta kow inaan isaga inaa cabdishakuurtiisa intaan ugudba horta inaan isaga bal war maadow walaale abowe imbow horta maadow waxay ila tahay ninka meesha aad ku gaaday horta waa xishoonaya ho adiga wax ku oran maayo adiga waxba kula soo hadal qaadi maayo isla kaasimi maayo weye horta waxaad u xageeyo kayre iyo khudbad iyo hadal u adqaanaa ragga wax iska dhis iyo hadal dhis kayr uye laakiin waxaad isleedahay waxa weeye kula qaadi maayo waa ku quursanaya marka iska xagxago ma awalo dad qaniinto ku qaniin lahaa ma awalo dad xogato uu ku xogan lahaa ninkaasu raggana ma qaniino haddii kur mana xagto ee waxaad rabta dheh weye horta mahadow mahadow talabaad waxaa markhaati idin ah adiga ee kayre soomaalida idinkala taqaanaa madashaa soomaaliyeedna labadiinu wada taalin wax adigu soo qortay iyo wuxuu yahay wax lalan loo noqonin wax lalan intaas ka jawaabin soomaalida taasu markhaatiya waxaan kuusoo haray kelmadan ah degdeg iyo cabsi degdegu qofka isagaa go-aansada xilliga uu wax sheegaya waxaan umalaynayaa gorba ra'iisul wasaaraha ayuu u hambalyayaan umalaynaya hadda sida iga muuqata isaga xaggiisa tan waxweye waxay ila muuqata gorba ra'iisul wasaaraha u hambalyayay magacaabay iyo ama meelmarintii baarlamaanku meelmari saasan u malaynaya marka wuxuu ku eedaynayaa maxaad ugu hambalyaysay toosna uma dhihi kariyo waa qalqal baa isaga iyo qalqal ku jira moogtahay ninkii inuu xagtana waa rabaa weji uu ku xagta iyo qaab u xagta waa banaano nin ragga u banaanoo meesha ma taallo marka wuxuu yiri waxaan ku leeyahay mahadow waxaad tidhi
دق دق أرتق دق مركب كورة دق دق كلمة ده مركب ماشي قط كنا دق دق معنا مصر ما يسوق قف واحد ضاهيو إيه إنه سود الدشيو واحد بس يكون واحد وأنا تقف يسجل جوان كذا لي ما أنا هن عينا ما هن عيبنا ما هن قف وجوان كي سود الدشيو إنه دولته وغضب مركب واع بام لي كلمة ده آخر قدام وعن سلا هو كلمة قرعة وأنا أبراهيم وكلمة عن صح هين وكلمة عن فضل هين نموين سلكي أنا هين عبسي يا عبسي ده خير هو عبسي ده أتشيجي حتى إن عبد شكور كعبن وكو أقرا إن عبد شكور حدو سن كعبن وحبك ما قبينا عذير حدي غير أنا عبسي كنت قارن سجى يو مش وكسر شد يو مجال دو كي يمين غير كده نقولي بعد مي قارن تايو تعرلا غير كده وعور جو أرن ما يو ضد جوا غير كده وكنا شيء لكن ما عن روا قيرها هذي عبسين القوية غانو أذان أمضن لقان نبت قليين أذان وضن كان إيه دل كان سادو دو أذان دوين الله يكو دور دورين الله هذي قيرها نين عبسين القوية أما نين ورو ريك أما نين فلو إيه هدو إيه وانين كدال كان ديك كاها يي بس ما اسكت دبادا اسكا جمبرين يسي هو قادو قيد أتنيك يسي الله يدين انقارا جرتا أذو حبت دمو ويدي انت عصال صعبالي دسكو دريس خير والله يبيسن مدو كسور تقلين من كان ليرا دو ما هضو وعن اقنا هاي برقي ويرشي عيلة شرفت لايه غرغروح عبدنا عبد إلي إيا اللي يبوريس كو دعين كبابيين بقول إيا كونتر اسكور سالين اي فيديو وكسو الدوين ما هضو قاد انتا تكتين لغو يري عبد إلي اوكو يري قريه حبديه اللي قد ليه ويلاش عيلة العبتو دي بحي هذا الرتب أنا ما ذهبته إيه هذا العكتي ليبتي وما ده سؤال عن شرطة الله قاضي أتكون بحسين رصاصتي ويرش اللي يقول لي إنك كنت ليبى تعرض إنك ليبى يبعتها فلإني من التعصي هرت سكوت بعدا أو مرخاتي له أو قفنا إيسان كرين أو سؤال هو أكتر رصاصتي اللي يقول لي ويرش عير العكتي هذي بحي إنك أنت عبد كلي أنت عبد إلي يري بليه لك بحي تحت ملكتك ما تبحر فلإني ما هرت كاسأ اللي يقول أبيه سؤال دونا وعنو ملايين يا إني سن أهان دونين أفكرنا على أي إني تاريخ ردك كلا بران دون واسم مدال لك اللي سبران أيو والله يا سو ما تقرر مالك قير لنا ملايين ما أيو إنو تاسي دي ليبي لها وانيكي قبري إريي وانيكي قالك حفا يدوينا ها إريي وانيكي ردالك عني يا إسكالي سو ما تقرر وعدو يا تاين وسن لوق واحد نوع عسى وزير بعد هيد أذا القدري أذا تجي نبض واحد كسر قاتين أدوي ليش عير مش قرية حبديه اللي يقول لي إن العكس ذي بحس فلإني مو مركب فلإني مني كي سوق قاضي لها ما بيه جرت أنا مركب قاضي يسوع مد الله قاعد يا الله يسكع إياه ورمي المركب يساق يسوع الله يسوع ميل ضيا ورادو هو إنا تساخر يسوع كم أتاي أنت هذا عين انت عذن عين للحكمة ما هني انت عذن عين عذادو انت هرق وقارتي ايه انت اي قارد وانت انت كتشوها بدون توارس كفيرسا سو ما قرر والله اسك اخرية مركور الله اسك اخرية انت ذن قول رغيتي واي مركب فلوين من واتاس عوري فلوين ماذا كم مغطيلو قرال كي قير رحالة يسوار لقاي فيسبوك انوكو سيادوكو اخري دو ما قانو كم مغطي انوكو مانا عرق مانا اخرين او الهي لو اجيهي مركا اذوكو سادو اخر ستا ذايقان هداد اذوكو واحا اتقان او الا واحا اتقان او فولي نمدي هداد سيدا فولي او ميزامتين وا اذيكو اذيكا ايقان اذيكا با ايقان سيدا فرطا فولي قلو فهمو الا اذا فولي ايه انوكو مانا قانو انوكو مانا عرق مانا اقان كروا فر فولي نمو بفهم كروا ما با هم بفر ام بفهم كروا مركا اذا ايقانو اذا نوكا علمي بضل هل كاسر ايه دين يولارو وعو صوري فيسبوك كيسة إلا لسوكو وايي حفلت إن لورد غو محال لو فسران كرا وعنو فسران كرنا دولة جعلي كالين تبنان إرس الوزارة إلا بوحيو إن او ددجيو أو شاقو مبادي ديس إيا وحو دولة نمكا أمسي إيا حبين تنسل لغو باهن إيا إنو سن سلع دوق عد رئيس الوزارة وطاقارن أي سن أهي إنو لون تاو سنو أغانيني دل كاني إنو رقاقو شخصي مضن اللون ديبو إنتاس إنو كو ديبان إنو فهمي كارنا وحاو سود ددجي هدي قفكو مبدي إي سود ددجينا عينا ماهن عبنا ماهن هدو لدهانا عينا ماهن عبنا ينبش لده دالو حمي مركا واتاس يا ده أنت سنو سيدينا يا نين مقالدي أود دقنا الرئيس الوزارة كل نقضي ورن
هل هبين حفلات كل جان واي وزاز سيدي دل يدد عدي لي يكون رؤيهي إن هو هجامي لو أمن كنا وعلى كسر كوس على ومش هاتي كل جم موت هو مرض وقدك يا الله ضغري بقى أنا رج يا ركالكال يا رفة رجوا كلا بحسيها ما أنت رجل الجري والركالكال الجري يو وعنيها رفنا هو أساس وقرع العسل وعوز ليه كلتي كقاب صرب أما بس اسمري أما المي وعرب ما هذا ولا من مقالة دي أود جنا رئيس الوزراء كل نقضي هل هبين حفلة كل جان وياي سيد حفلة دان كقاب الرواية أرتع حفلة ده دان كوضو وعبوي حفلها أبلكتان إيه أنت على عالك ولا يدلي ولا يتمي ولا يعني ولا يدلي بعيو هو كده إيه ذلك اللي جو أرجع جحنيه أو ما ضل يسكول دريه إيه دول ده اللي كولاد دريه نقوم اسمه قور غير وقب قومين اسمه قورته إنا أنت ما عراس ما مش ما عراس ما لدي كنا يا من حفلة ده كفرة والنبوة قيس هل كل من مركو يرادو أي bari iyo galbeed soomaali oo dhan iyo qaarada iyo duuga geeska gees gaaraysay ma sidii noo kala naadiya adiga in aad shukuro kala to naado ku dhufta iyo fiqi kalbsiir ba iyo hoogayay hoogayo ba ayay walay boorayay basaasan dabada iska marshayay walay dilayay qalbiga xaw ma waxa soo kale taa nin weyn u golale soo isaga ma halkaad ku taagan tiin qof walba la rabtiin هيدن أركي لا إله إلا الله محمد الرسول الله والعروس إنها مقبين خير عروس مقبينه وأدلي كوري هي سياسة ذو عروس ما تويتر كيس أما أدلي كوري أما فيسبوك سو حكوس قرار وكفلا والله وسرحت إذا عدو يرن سو هذا قوم أجدو عري قوم أجيو ومدو ما أجا الدنيا ذو ما أجا مانتها وشاد بورها إنه مدح وينه السوشر واسر هاي عالم كانوا ولا أجيء هوتيل واحد لقوقة بصدر على عالبان وغنا باي وتبتي يهوجا يباي يدتك الله يسكت رأي قفان سمع الله هين أو هلا أركاء هو دتك يسكت يري يأفري هوتيل كيا يمني شم بقرأ قفط كسوقات هذا كونتر تضاعت رأت مادة وأنت سكبت الماء بحين كرتيني شن كون هذا يسكت مادة والخير ما هشم كون عدة أو عدك كرب أما وسر رحيا ما أنت أنا وعوك أنت سو مليون وضده عوك أنت لكن صدق الناس بقول ما بقول كاس أنت ما هذا بعد سوق يصير له شيء تين إيه أنت س إذا عدى والله بوري هاي إيه حرجوك أما قوم شوك هذا شيء كتر أنت سو مركب باهي وما قبيو إن والله كده إنه هوتيل عروس بكتو أما هو هوتيل ده أوه أنت عبادك يا عرالك يا با يا هوك يا واحد كفصان ربا يا واحد بالغيسان ربا هوتيل بالقول جو نادين يقول ربا والله كده إنه سن أدري يكون رجع ويري مركا هوتيل واكو عب إنه أنت لحتى أو كأو ينا ما بقى همبا وما وش أبال بو مال بكتي هو سعرين لعق عفين إذن لسيد دبو لسيد هن إيو دات كسول مسوق مسوق لآن إيو إنو هن يشو ماشا لسو إستاقي إنتا سونا ماشا أطالو ننكانو ننكانو وان نن رسافة إستا ننكانو وان نن قسند وحوق بوحان أو إنتا سو قلوطة سو مريادا وحوق بوحان بالريق هدايو بادان ساسو كسو دورنا يال إذن كورا على عالبا لتاك انتي المال والبقو أفر إيو طبانك إذن تمادو أيدان مركا حفلات على عال خيري ومبان إيو أوهين إيو منافقات يبا إيو هوي سيد الحضن تعالى الله ما هو الضانه دتكو وده سيد هنا ماها ودت عن جني ما دتكو كله برتمين إيه جبرني ما دتكو كله برتمين هل كسر وسيد ديني يا إسقى يا نسيب بدين وعربا نيك اللي له عبد الرحمن عبد الشكور فلدك إن كيس يا صدق صاحب كي ورد عبد الرحمن هو روع عن كوري وهذا وحمة قشة إنك سؤال ديجي يا ما حد صلاد إيوه فقي كلام شير إيوه ده عشا يدان إيوه أذ أنا جا كلي إيه أذ كيسون ويسون الأجا هيو ومن تكل سوائل ما أذ عرس لنا جو عاي أذ حتى نا جا إيسو درتان نا جا إيسو درتان كرتي دي إنه هاد كاس نقطي وأذ سك كي اللي عيو يصير رجع نمت تذكر سا دمر إيسو درتان دمر كيلني إيسو درتان أنا وارت كم ها بورين أن ما تدين شوال لكن ضد كا سوماليا دي هبر جدير بوحر دي شيء جيا والله هي أنا بيردي أرت فيري أنا هبر جدير من نعب أنا قوتر كي لكن أنا على العشل كانوا كونوا سهبر قدير ما لكن هبر قدير نمالي دين هوية نمالي دين إسلام نمالي دين سومالية نمالي وحي الرعي روات دقسيقا سوئيقا رعي يا أبهد سوئي ذاكر
weligay gabars anigu mid waan leeyahay dumarku dhaqan ha yeeshaano nuus ma ihi nin dadkiisii nacay dumarkiisii nacay dhaqanna uma lihi hooyo dhilla ah iyo walaashayo dhilla ah iyo eedadayo dhilla dhaqanka noocaasi kama soo jeeda haddaan arka ama dhaqan xun u ogna nin diidaan ahay waa dhaqankan kusoo koraanahay waa diidaya ama diintoo laga baxo dumar ka baxaya marka naftiibaan munaafiqnimo daysan maayo ka daaya waa idhahdaa ma fiicno joojiya waa saawe codka waxaa kuu soo haray daacashaydan uu soo duubay oo gabdhaha habargidir u caaye wallaahi billaahi talaahibaa waa kelmo oo hadal la duubay oo lagu sameeyey wax la yidhaahdo janji voice software oo codkayga la saaray waxaa la kor saaray xataa u fiirsada jawaabtii cabdi xoosh berigii ee aan odhan jiray jir aan ku weynaad taasay kor ka saareen waana dareemi kartiin kilibkaas waa taqaaneen muuqaalkiisana waa taqiineen markii aan iyadoo muuqaala keena iyadoo muuqaala keena markaan idhi taasay kor saareen dumar habargidirin caayana ma ihi dumar soomaaliyeedin caayana ma ihi isu mana guuro laakiin intaan ka adkaaday baa la meeraysataa dumarkii ii yimado iyagoo iisoo direenna ninkii ka dhaqaaqana kama dhaqaaqeen ee waal caytamilaaya haddaan dumar caaye dumarkii dhaqanka ka tegay ee ay iisoo direen baan la caytamilaa haddaan dumar la caytamay isuma guuro oo kunla dirir baan ahay iyagan kasoo adkaaday hableyii isoo diray marka horta in cabdishakuur horta kuwa dumarkaasi isoo diraatiin soomaydaan garan weligeedna gabar habargidir oo gobana caayi maayo mid soomaaliyeed oo gunana caayi maayo oo gobana caayi maayo laakiin mid kasta oo gumowda waxaan leeyahay war iimaanka laga qaadiya dhaqankeena hadurina waayo dhaqankeenu waygu weyn yahay hablahenana waygu weyn yihiin idinkuse tee waxba idinma xeerro oo wax xumada waa dhaqan aad taqiineen dhaqan aad taqiineen la yaabi maysaan dhaqanka xumada anigu xaggayga dhaqan baan ka imi diin meel laga leeyahan kar meel dumarku qaali ku yihiin tii xumaatana la daadifeeyo baadaad adu waxaas ku timaadeen adu waxaas adinku dhex joogi jirteen aniga way dhibayaan aniga way damqayaan mana qaadan karo waxaa la yidhah waryaareen hablayow dhaqan yeesho edaab yeesha niira wa ah laakiin nin habla caayami iyo hadalladii maaan qofna aysan dhahdeenba oo ahayd anaga habargidir waa wasaq waa la dhabaa afay ka imaan karta waa la garan karaa waana maxuu ahay isaga ninkii hablaha iibinayay ee aad ogeedin wallahi waa saleebaan ina tareyaa la yidhahda aad ka maqlayseen se intaad dhaqan leediinna gabdhaha saleebaan sasuma caydeen oo dumarka ugu fiican markii dumar la yidhahdo saleebaan soomaali ku gaartay gabdha wallahi waa yartay bilaah raalliyanimo iyo dadnimo waaye in cabdishakuur marka waxaa tiri adugu wuxuu yihi musharaxa cusub waa soo dhoweynaynaa wayahay laakiin dhiibistii qalbi dhagax walma fiirsada hadaya dhiibistii qalbi dhagax kow weerarkii todobiyo tobankii diseembar ee xarunta wadajir waa tiisi haddeete mahadsanaad waa anigii lahaa haddii in cabdishakuur kaaga markhaati kaco cabsidii aad sheegaysay ya rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya niman cabanayo ciil qaba oo cuqdadii jifta bal firi cududna waa lagu faanaya oo waxaa laleeyahay annaga balaayi ah haddana waa la cabanaya firi wuxuu yihi musharax cusub waa soo dhoweynaynaa waa jaash laakiin dhiibistii qalbi dhagax kow weerarkii 17-kii diseembar ee xarunta wadajir waa wixiisii xisbigii isaguu sheegsheegaya meel u socda aynaan aqoon gunnimo jir gadhe gunnimo jir haddii la ku roon yahay xilka tuuristii professor jawaari waa duqii baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaari tuuristiisi safar xanibkii labadii madaxweyne waa shariif iyo sow maaha ka kalan horta ma xasana shariif iyo xasana malayaan ku wado labadii madaxweyne iyo cunaqabateyntii kismaayo mas-uuliyadeeda waa tii laga joojin jiray diyaaradaha iyo ha qaato mas-uulku ama meel ha saaro mise uuri mise ilmo miyaa ilmo isagoo og ayuusan haddana ogeyn anigoo ogtii ka wada hormalaya meeshaas mama arafteen isagoo og ayuu haddana ogeyn haddana isagayo kelmaddii isticmaalaya naftirkiisu bismillah inta alla nooga addiyanka lena
horta Cabdi Raxmaan oo ninkan aad leedahay, horta marka ugu horeysa musharaxa cus, horta waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa ninka adigana waxbaa ku taageersan, ninkaanna dadaa taageersan, adigu waa ninkaanu meelo wax dhigtay, ummadda soomaaliyeedu wax dhex gashaday, wuxuuna dhex gashaday wixii aada ugeedo aadan dadan dhaga iyo indhe iyo qalbi lahayn. Inta haddaan mahad u sheegayay buu gashaday, musuqmaasuq la diriro iyo hantida dadka boobka uusan boobin, guryo waaweyn oo uusan ummadda ka dhisan, dhulkoodii bannaana oo uusan dhisanin, ciidamadii oo u dhisay dal waa nambarka koowaad. Dowladu waxay kastaa waa ciidan kow, meeshay ka istaagta wey waa nafta dal leeyahay, naftii dalkan uu soo celiyey oo ahayd ciidan oo ay ogtahay mushaaradooda qaato oo maasha allah tabaaraka allah kow. Meesha adigu aad baddii dalkan ka gadatay, hadda adigu waxaad gashata oo ku iman karaa oo ku iman doonaa, wuxuu gashaday quluubta dadka ciidankoodii oo kow dhisay, musuqmaasuqiyo la diriray, maxaabiistiiyo usoo celiyey, hawadoodiiyo usoo xoreeyey, aeroboorkii oo 24 saac ka dhigay, haddi maanta haddaan bilaabo ma dhammayn karo. Lacagta dalkan laga cafiyey oo xoogga saarayo laga cafiyey, marka ma raba inaan waqti badan ku lumiyo. Taasuu qalbiga gashaday, ayo quluubta dadka gashaday, isagoo ra-iisul wasaare, adiguna adigoo wasiir ah ayaad quluubta ummadda soomaaliyeed waxaad gashatay baddoodii inaad gadato, odoon xataa waliba xoolo badan ka qaaday. Intakaasoo gaartay yaraa gurigaa deganta iyo wax labada laba, waxaad gashatay oo la og yahay oo adeerka oo kugu markhaati furayay oo ninka la yidhaahdo General Galal ah oo yidhi waxaan ku iri war inaa Cabdishakuurow gacmaha Allaah ku gooya maxaad noo ceebaysay oo adigu gacantaada u geeyay inaad saxiixdo, asagoo ugu yiri yuri isagaa kugu markhaati furay, cidkaa lagu dooni maayo, cid kale lagu dooni maayo. Wuxuu ugu yiri ama iscasilaa layidhi, ama iscasil, ama iscasil, ama badda saxiixaa layidhi. Taasaa shaqadeedeena doortay ninkii dadka ninka waxaa tahay marka xagga professorka ku jirta, professor Jawaar Hiridisiyey buu ku aadan taatan wey. Ninkii shaqadiisii seestay baddii Soomaaliyeed ee kukuyada loo saxiixayaa toy, taasaa hortana gashatay quluubta dadka Soomaaliyeed, taasaa kugu jirta. Aday isku markhaati furaya oo lahaa aniga waa lay diray, maxaa adeer laga doonaa, maxaa laga doonaa adeerka, maxaa jeneraalka laga doonaa? Aday isku markhaati furaya oo lahaa aniga waa lay diray, nimankii diray waa kuwaas, afkaagad kalahay. Haddana waxaan qirayaa inaad taageerayaal leedahay, waa kuwa taageerayaashaadu, in aan aaminsanayn in u qabta inay ibnaan duqsi qabyaalo. Soomaali maahan, Soomaali ma ahan in Cabdishakuur qofka taageeraho diin uu rabbi cusay inuu Soomaali ahayn, inuusan Soomaali xalaal ku dhalada ahayn, sababtoo ah ninka Soomaaliga ahay dalkan uu leeyahay, inaad ninkii baddiisa dhiibay ninka taageerahay diinna male dhaqanna male Soomaalina ma ahan dalkanana lama lalaka, waa nugula nolya duqsiguba waa nugula nolya dalkeenu soo tuqsi malaha tuqsiguba dalka waa nalamaleh waa nugula nolya waana qof dalka nugula nool waa tuqsigaas. Intaasaan unleena kuwaas waa leeda tuqsi waa leeda waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad sidoo kaleto aad abaal gashatay waa jiraan oo haddii lay kuu roonya kaa dambeeya oo maaragtay aada samaysatay oo kuu kambeyn garaynaya, waa inta gaalada ah Soomaali inta ka gaalowday kadib markii aad timid Germany, ninkii yiriyaad aheed dadkan rasuulkoodu waa beenaale waana quraafaad wuxuu sheegayo, intii naga gaalowdaana ku raacday tiradooda tirso walaal, intaas ayaa adiga qaloota dadka aad gashatay, intaasaana ku dooran doontaa, intaasaana adiga tiradooda qabso shalay. Waxaan arkay ninka la yidhaahdo nio hilo badanaa, ninka la yidhaahdo dhegdheer isagoo raba inuu kuu heliyo ragal guduudad iyo habar ije aan kugu heliyo oo murusadanidaas kugu heliyo, wuxuu ku yiri sagaal cidood hesh, xaggaa sagaal cod ka hesh, goobtuu diiday inuu kugu cay laba cidood heshay, labadii cod heli maysid maanta, oo intaas gaalada ah ee nebigeenna caydiisa ku raaxaysanaysay iyo diinteenna aad u gafayso rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aad u gafaysay, codkoodu hal xataa noqon maayo markaan halna heli maysid.
يان بين يد الغوغول سنة إيوان كان لك قال بدي ما كان دحق قوي حيسا دينتي عن عيدي ما كان دحق قوي حيسا نبي قادو قفتي قفتي ما كان دحق وحاسو بوراها كوريا لو او دولاد وحاد اسو كشاهو ووالي ادوسو دونتين العقل يسن كابي حنا الله كوغادي انت ايري امارات كوكسيو وحاد سمي ستا حقا عري يكو قضاء اي ماشي لدي جري هدي لي كورو يا عالبور يا انتو نحيسا لو سمريكو الى شواء عقلي حدد الليدا انت سانو كفر الله هدان سي انير كورسي قادا لغو وأن رجال الدين صار نقول مشرع عصبوا سود وينا وسود وينا لكن ريبستي قلب دجا وين ركي إن سد على أشيك تي قلب دجا يو هذيل يكون روي هي بروفيسور شواري يو هذيك بربورين تلا أنت والله قصي مال أو تي أو ما تصور أو بحنيد وايو أنت تصور هذا عدو كوايدين إن أديك لو جوير عدو سوماليات أو بدي سيدي بيا دهيد على ودنا قف كاستقط ذلك وحكولة أما مثلا أما ودنيه وأكون أنت على ما يصرته أو حتى قف كاس ذلك اللي بدي ندي بيا عدو البارو كوي عيل قبته سجل كلمة هني وغضب جواري جواري وحي أديك أدو وضيبو دشكا هو أنا أو ما أو شيطان أو برلمان كده دي ساعة أو شن إيه طبعاً كي جدي أمش وعقول إيه جدي شيطامد شيطامد إن لا تدق على منا وقى هذا ودن كرو هراء أصعبي بسرعة قاين ورا لا تدق على مايا سدح أديك إن لقط بربوري وا كسر ورا مي واد واحد تاي نعب سوماليات وبدي سيدي وي أديك إيه وح المه قطرت جلسي نا دواكو قص ورقط ورقو قص منا سبب توه waa tiri dagaalama haday dagaalamaan wal iska dhicinaya jooga war protest laga tooganaya in adiga lagu dulaado gacantaadi saasay laakiin ma tarad wax u leeyahay khayr waa fulay ninka gacanta ku shakaayna waaye oo la yaabanayo bal ninkaas waa loo baahay baradiga ma had isku naqba adiga ma had isku noqotaan bal waa fulaynimada geesinimada noo soo kala saara waa isku keenna darteen ya بل إذن كسوة كالباحة لكن هنغنينا حرق على عال دائمي أو هدنا عدود كفانا إيا نمان عبانا إيا رأي سيسو كينينا لماذا إيسو كين إيسو كين إلي بأي دن كبدار شيء حرق على عال دائمي على واللي يدلي واللي جاب شيء واللي ويراري حرون تي ودا جر وانا لبربر شيء بأيو هوغي إيا هدنا نكوة فولي ياه marka labadaas hay isku darsanno rag ala al daaimay haddana cudud ku faanaaya niman cabanaya oo ciil qaba oo uqdadi jiifto awaan ururtay niman aan iscelin zule wadacaq ah anaay rag ay cudur ku tahay nabadu cayn gooyo oo ciidan shaydaan ah oo deriska ceymaynin soomaalidu cirka gaari lahayd adaw jilaafeya oo ciidan shaydaan ah oon dariska caymaynin soomaalida cirka gaari leh cadow jallaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya doqon aan cid loo dhiga la arag soo cajaba maa ha noqonina is ururiya intaasaan anigu idin la yaawaa dad wax garataan unuf unuf tiina maahane cagadhigtaan idin odhan laha haddaa dadka af ka dheereydeen oo ay arrinkiinu yahay irbadduu ma gelisaan afkuna waa idin dheer yaaye waray wallaahi wax walba la qaybsada maanta waa la isku yimay bila qursiga wallaahi waa laga soo gudbay maxay yiraahdeen naga dhaaf waa wixii faataabaq waar waa naga daayo waa wixii wallaahi waa laga gudbay idin baa la isku haystaa faataabaqdi nafsigeeda la isku haystaa maanta ilaahay ii ogi inta markaa taa ka qaadan laba la qaadaya kuwa maaragtay adeer anaana maandaqna anaa u qaawan hadday bullaacad ku dhacdaana ka dabadgelaya nin kastoo wanaag u geystana anaa difaacaya anyaan yufkana أنا أقاول هدي غير رأس ليه هنقوا ما إذا الله اللي ما يدينك كلا يدين قرصنا يا حق حتى غن غنينا كم كتور تورة ده زلي دين رجع يكتور تورة والله بالله قاشان بكسك نش نع نع وسكور ديا سكور ديا بقول الله يرن بردي شيء يعني ما عبد الله فرماش نك كسر واحد نوجيست وانا نوجيست وين خلا ده هون عاري سيحان لي قاشان وانا كسرنا انا يسي ولا هي باي براي اف يو عقلي ولا هي الى هي يسي يا قرشو يا تاريخ انا هيو ساسان ليا ساحو محمد ما عبد الله خير ساحرا اصلا انت قرف انت قاتو ادي لي غوري باه قاشان اساس ليا دع بس لك لك يا بني روب دا يا دغحني نحن مودان دقمها دغح دقمت كا اشكا انه يرى دايره واحد دعاي محمد روب دا انه ربي واحد صدق حماشتو انا دقمي صوتو شيطان تركي
marka waa run inay iyagu waxba iska kiin lahayn. Wixii qaladana waa ka sheegaya ay sameeyaan, wixii iyagu ay sameeyaan waleyaradan ka daaya dilay ku dhaashay, annagoo u xeerinayna wixii qalad ahay galaan, wixii wanaag ahay ay dhaleen ay sameeyaan, annagoo u xeerinayna baan haddana khaladaadkooda lana waxa sax maaha. Sida tixari madaxweyne baan uga hadlayo, madaxweynena ma qabato, waayo munaafiq miin munaafiq haddaan ahay halheelba ma yeesheen iyo hadalka sida loo helo sidiino kaleeto iyo daacasha daanan dhexda ka dhawaaqi lahaa daqdaqdaasan iyo waxaan balaayada lakala bixinaya iga dhex dhawaaqi lahay soo maydaan garan balaay idinka siisay yaw bismillaahi raxmaani mahoosa qandhayna lays marka wuxuu yiri mushrac waa soo dhaweyninaa, laakiin dhiibistii qalbidhagax hadaba dhilif buu ahaana dhex jooga oo dadkeenii inta saraakiila ee dalkeena lagu leeyay ee xamar lagu dilay ee intay brofesor ahayd ee lagu dilay shakhsiyaadkii ay xabashadu keensatay ee ruufiyaaninta ahaa ee aan meesha ku haysanay ee jaarjuusiinta ahee laba kaarlayaashaabu ah in lagala qabtana ilaahay mahadii wey ninkii geystana laga sii wey meel soomaalida u dhigtay dadka soomaaliyeed cadow dhex joogu ahaa ilaahay baana naga qabtay subxaana wa tacaala. Balse waxaa is weydiin loo soomaalida weydiinaya wuxuu yiri ninkii afle baa jacayl galay miir wa oda ka sheekee alambaqa jacayl galay ya alambaqa inta lagu carooso daahiya leh oo kuraas leh oo ilmo lagu dhalaya oo eridaadu kula joogayso alambaq nin alambaq udaa akhri udaa wey ninkii galaba akhri udaa baq hadu waa rabaa dadku waa rabaa bahalka yaqaan ya alambaq alrabaa qofku waa rabaa inuu meeshii daacashaydan uu ka dhawaaqi jiray aheed inuu ka yiraa bahalka ya marka haddii alla qadarkeeda leeyahay horta ilaahay baa na dhaafiyey waxaas ayaa aniga waxa wax walba iiga filan oo ummadda soomaaliyeed ninkaas wuxuu ahaa markhaati ugu filan meeshii uu ku dambeeyey iyo meeshii uu degenay waaba vilo noloshii ugu sarreysay abaal uu gashaday itoobiya abaal uu gashaday iyo tigreegii meesha jooga abaalkii uu gashaday indhahan ku haynay iyo siday ugu abaalgudeen annaguna ciyaal miihin waxaa kuu soo haray hololof waxba isubanayn hololof iyo gogorada xabashida waxba isubanayn jabhadda gobonimo doonka soomaali galbeed ha laakiin gogorad xabashiyeed hololof wallahi bayna waxba isu ahayn waana gacmo shaydaan iyo gogorod axmaaro wax faa'iido ah iyo goortii aanan ka dhawaaqayn hadda ma ahayn marka waxaan leeyahay ninkii gacanteen xamar ka bixiyey gacantay ma gaartee goba jannaa looge gobsanaa kowii diray idinku waxaad isleedan dowladda ku dumiya laakiin waa ilaahay mahadii dowladdeenna lagu leecleeyey iyo dadkeenna aan waxba hubsan laakiin maanta wuxuu yahayna waa aqaanaa markhaatina meesha uu ku noolaaba inaga ah inoo ah gabdhaaba lagu dhalay haddaba aanbaqo ya awowga dabnaara lagu cadaabiyey muxuu gaal yahay abaha la shiili taas intaasaan leeyahay hadda ninkaasi ana kala ego waa nin murusadaho makaahilo gumacalala oo ceelbuur iyo galeera dhulkiisu yahay balaayaa meesha ku haysee goror inuu soo guuray taas inaad lagu calaya haysku dayn inaad annaga nagu daydo brofesor jawaari waan kaaga sheekeeyo iimaan laawe intaad ogtahay in ka badan baynu ogna khabiir aqoonyahan ah oo cajiib ah oo intaas soo shaqaynayay oo tuug ah oo aan loo dhowaan bahal ah oo ilaa iyo aadan cadda soo shaqaynayay oo salka intarnka noo dhigtay aan la nuuxsa karin aanna dhargeyn ninkii nuuxiyey weeyo waa geesigaasi horta yaan laydinka adinka yaa laydinka maqlay waa fulay jawaari yaa la nuuxin karaa walahina qofna islahayn wax la haysan karan mayn bahal dalka iyo dadka iyo baarlamaanka iyo dowladnimada cunayo aha oo aan nin raga mooyaan bergi dambore waa kii inta gacanta ka qabtay saas yiri dhunkada yir adeer waa kalbadinay marka saas iga qaado jawaarina waa qaaday kuwa cuqdada qaba sida mustaf waxawaaye mursal malila ninkan hadda joogo kaleto nin cuqdad qaadana mahayn asiga naftirkiisa unta fariisiyo sal jiblo u fariisiyo fariisan calaadiga yaa baaba lacdeebaye doofaar iyow hareeraha ku sida baashii maxay ahayd caanaqubta u ekayd nacalla adiga dabagaalle bahalka muxuu ahaa isheg dabacadeeyey sit down fariiso ee dalkan u shaqee ninkii halkaa fariisiyey wey hadda markii madaxweyne farmaajo isku dhaceenna waa kii sida ciyaalo suuqnimada u dhaqmay kabihii gabdhaha tuurtuuray khayrale intaasu warnaga isagaa iscasalay isagoo anigoo og waa kii yiri
dalkayga u tala suray dad ay yiraahdeen 6 daqiiqo 6 daqiiqo qof uu ka wadan kan iskale ee damiir kale ee dadnimada leh daaraha ma dumiyo dadkiisana ma lahay waa u tala suray waa gobolnimo uu ku faani kara berri anigu waaba ka jeclaa inuu 1 daqiiqo waa kan firiday cabdi gacalaalia wuxuu yiri 7 daqiiqo firi waxa haduu doqon dhalayo doqonna laga dhalay haddii ninka doqon dhalay doqonna laga dhalay miraha laga sugi karaa waa kelmadaas oo kaleeto 7 daqiiqo ma waxaa la rabay in sida caydiido kale oo xamar dumiyo oo wiilada kaca ee filada weerara ee guryaha dumaan ee dadku wada dhaawacmaan ee dadku dhintaan ee dadku kala qaxaan ee wuxuu soo burburiyo taasay u yaqaaniin guusha iyo gobolnimada isaguna wuxuu u yaqaanaa ruuxaad dhistay ha duminin dalkana adiga iska leh dadkuna waa kula dhasheen weliga iyo allaha dadkaaga iyo dalkaaga waa loo talasulaa geesina waa ninka intaa yeela geesi waa ninka intaa yeela ee ninka madficeeya ee dadka ku dumiya waa inan gumeed dhalay waxaan macno lahayna macno looma yeelo laakiin waa in horta marka ugu horeysa horta waa inan kala naqaanaa maxaa qalada maxaa saha ukaasi kuwa aan magac yarahayn oo haddana hadlayaan iska baxeyna ahaa prince abdi hayta kuwa aan mogsan tahay iska allow sahlaho soo qaldamayaan leenahay waa qaldantay gadaal u noqo jidkaas qaad jidkoodiiaan u jeedayna dhinac u socdeen mogta waa soo lumeen qalooc ay ku yimideeno marka jidkii u toosan bidix u lahaan leena marka iska baxayna baktiga marka jawaar hortakaasuu ahaa waxaan kuusoo haray xarunta wadajir iyo waxaad sheegay waa ka jawaabay safar xanabkii xagay u socdeen waxaa isku macno ah safar xanabkii uu sheegaho shariifiyo xagay u socdeen ku kaadi shubkii axmedoba soo ahayn waxaad u guuxaysaa ninkaad badda siisay ee adiguna aad aadad badda u saxiixday aad luflufka xun ay kaa siiyeen xasan ninka laado ninka la dhihi jiray oromo tahriiba shariif oromo tahriiba iyo ninka la dhihi jiray cumar cabdirashiid calool geelo buur laga riday wixii kasoo haray luflufkii ay kuu reebeen baa ninkii ku magacownaa baad waxaad yeeshay ninkiiba u socoteen adiguna isiguna halkaasay u socdeen soo ahayn waan sotaasmaatusoo caloshubayseen dadkii hawiye ee halkaas deganaa ee aad inta deferteen aad xaquuqdiisiyo dhan siiseen haddii lay ku ra axmed madoobe bay u duulayeen soo ma ee jubooyinkaa deganaa qabiilkii mariixaan iyo muslim iyo jareer iyo haddii lay ku rayaa raxan weyn ee dhulkaa deganaa iyo gaale jacal iyo xawaadle iyo dir iyo sheekhaal iyo hawiye maaas deganaa xuquuqdiisii aad inta ka qaadeen aad isaga u dhiibayseen bad eerboorka uga dhuufaysan soo ma dhuufaysan oo aad usii unguf lahaydeen ku kaadi shibkii axmed oo socda anada eerboorkaa diidade cidina idin ma diidine idinkaa moode e khayr hadduu idin diidana waa lagasi meel u yaalla waa lagasi meel u yaalla waa wax ummadda soomaaliyeed boqolkiiba axmedoba qof iyo aadan oonsaday iyo uhuru kenyatan waxba nala lahayn adeer intaas waa intaa inta kale kugu soo hortay soomaaliya waa lagasi ay gashadeen haddii lay kuray ninka u xun saaran baddii aad dhiibteen ee uhuru kenyatiyeysane axmedooba ah xuquuqdii ummaddii halkaas deganayd oo aad ninka gacanta ugu shubteen iyo aadistii aad ku maratay dilay ku ruraya ku kaadi shubayseen eeroboorkaa diidaye khayreya farmaajo midnama diiday dhulkaa idin diiday dhulkaa allah idinla gooyey haddiise khayre ou diiday ama farmaajo diiday meel bay u taalaayo waa wax abaal ayna gashadeen weeye meel saarisuma baahne e waxay u baahan tahay ra-iisul wasaaraha intaas lagu abaal mariyo oo la yidhaahdo gacanta allooha ku goyn ilaa ahow raganimada ha kaa qaadin libax dhalay waa intaa uu naga mudan yahayo adigu intaada ku taageersan intay gaalada ahayd dumarkii yaryaraaye maaragtay gaalada ahaa iyo dhowrki nin ee gaalada ahaa ee aad habeenkii aad rasuulkeena cayday ee aad xadiisyadeena khuraafaadka ku sheegtay inta ku raacdaad leedahay inta kaleetana nin walba jamaacadiisu la hawl ayaa la howlgeli doontaa ummadda soomaaliyeed oo dadka intaas soo dhoweynaya hadda aan ka hadlayo buu isiguna leeyahay marka kuleeti ku dhigis iyo galuuska goyn iyo haddii lay kuraya rifanimadan aad la meeraysanaysaan warinka waxba day u dhiibmaysaan ilma rifow rabbi baan ku dhaartay inaad waxba u dhibayna macal kii gadaasha ka dhawaaqaya adaaca shaydaan iyo aniga daar socdo dumar aad iisoo dirtaan war dumar dadka xagxagta oo aan dhaqan lahayn iyo daaca shaydaan iyo idinkoo ilmo anaanufa weligeen walahay inaad waxba qaadayn ibilaahiyatallah ninkaan aada waxba ka goynayna cagadhigtan adin oran lahaa qoriyo xeeradiina
وعوري madaxweyne iyo cunaq qabateyntii kismaayo mas'uuliyadda horta nimanka laga celiyay waa nimankii aan naqiinay cala kulaha nimanka la celiyaad sheegaysa waa nimankii dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danley dabadhilifa u adeegsadan hashee kii badda kula iibiyey waa la celiyay waa shariif orama tahriibi aan cid uga sarreysa maagi xaa aniga weydiiyeysa aniga xadii weydiisa niman kalen weydiiya inaa cabdishiid weydii xaa loo weydiiya soodiga madaxweyne maya beerka allah ku gooyey kaas airborka diiday adeer qalab ku dhibsatay caqli baadan lahayn airborkiiba diiday isagu airborka yii iga celiya iga celiya laa ha qaaday ala socotaa nin kasta oo soomaaliya gabar yar iyo nin weyn wallaahi billaahi talahi inaan been idin sheegin intuba waa necbiin cidda badooda irta marka maahan kayri keliya doqma yaho kayri keliya maa oo farmaajin keliya war dadko dhan baa idin neceb waayo waxoodii baad loonsateen balaydin aragtay harama badoobaatiin ma falantaha naaniin iyoangelayka qaliya naaniine balaayay wada naaniinta wuxuu wuri marka qeybtii kismaayo mas-uuliyaddii ha qaato ama meel ha wuxuu wuri marka kismaayo cunaqabateyntay kismaayo calaacalkii aan u aqaanaa taas in diyaaradaha kenya iska soo galaan ee ay waxay doonaan yeelaan ee ay magaalada muqdisho kasoo degi waayeen iyagoo dibadda ka yimid adduunyada meesha looga dhaqmo badowyay badowdu dhashay ordo adduunyada kasoo hela kenya iyo ethoobiya iyo jarmal iyo maraykan marka diyaaraddu ay kasoo duusho caasimadda inay soo marto xaqay u leedahay waa waajib muqadasa dalka gudihiisana waxba looma diidi ma fahanteen haddaad adinku dalkan inuu noqdo dheerti shaafood aad rabteenna haddaba waxaad ka timideen guryahaad ka timideen dhaqankiin iyo iimaan la-aantiin iyo bariliqadii laydinku koriyay iyo geeli lasoo dhaco laydinku koriyay iyo hoogii iyo bi'i iyo bariliqadii baad meel walba moodaa war wax waa dal wax waa dal hadalkuna sa adinku u haysateen amaad yeeli jirteen maaha dad gobaha u tiliyey gurnimadana waa lagala diriraya iyaduna waa laga si kale oo khayri laleeyahay gacantay ma gaartay golo jannaan loge isaga iyo farmaajaba mataasu kale layskaba hela marka wuxuu wuri meel ha saaro isagoo og haye isagoo muxuu og isagoo og kelmadiisii baryahan waxay noqotay sida kelmad ma xasuusataan hayla meereysan kelmadii khayrimogeedo anigoo og anigoo og ahayd baryahan waxay ka dhigteen kelmad maaragtay ay isticmaalaan moogtay ya haddaan hadaladeeda lagu hadaaqinu yuri khayre habeen aan weydiiyey inaca laygu yaal wuxuu yihi haddaan hadaladeeda haddaysan inta dacyaalkao dhamo haddaysan ku hadaaqin anaan soo dhaanshay saane wala waa tuma markaasu anigoo og hadda marka meeshan macalinka wuxuu kusoo qoray mise ayuu yihi isagoo og ayuusan haddana ogeyn ogaan la-aan waxaa lagu yaqaanaa qof wuxuu sameeyey aan ogeyn waxaa lagu yaqaanaa isagoo intaasoo godoba geystay sidaadoo kale oo dalkii iyo dadkii soomaaliyeed iibsaday oo xuquuqihii gobolkaas haddii lay ku rurayay u doodaya xuquuqihii la lunsaday ee muxuu ahaa jubbaland ama gedo iyo jubbada dhexe iyo jubbada hoose xuquuqihii la lunsaday isagoo og haddana u hiliyey haddana maanta aan ogeyn ee wax ka sheegaya dada weli soo taagana madaxweynaan rabaa waxaan wuxuu sameeyey waxaan ogeyn qofkii isagoo laba cod helay mase tolow saddexay ahaayeen haddana la murmaya ninkii 180 iyo dhowrka ku guuleystay raba inuu kuletiyada ka qabsado waxaan wixii uu sameeyey ogeyn adigoo kale ninkii inta ummad rasuulkeedii caayey ay diinteedii u gafay haddana raba inuu kasoo raadiyo mas-uuliyad uu u qabto si uu u dhaco oo uu xoolo uga samaysto wuxuu sameeyey waxaan ogeyn oo wuxuu sameeyey aan ogeyn isagoo og haddana aan ogeyn adigoo kale oo jarta meesha xabadda aad qaadayso keliya og laakiin aan ogeyn markaad qaado inta la qaadi doono wadaahir socdaal joogo waxaan waxba kale ogeyn waxaan wuxuu og yahay ogeyn adigoo iyaqaana oo og inaad haddana ogaan weyso ee aad geesiya waxtar ah u gudubto intaasaan kusoo koobaya yeenan sii badane qeybta labaad ee aan uga hadli doono gabadha la yidhaahdo allah u naxariiste eh marxuumadii xamdi maxamed faarax qeyb labaad baan ka dhigayaa maadaama ay kelib ugu dheeraaday inaan meel la geliyana
معهن وواحد ليلا ذا وواحد ليلا ذا صومال واحد ليلا ذا مركي عنق كورد شو عنق قوس غيره عنق كلا كورد شو عنق بس عنق قو أكادر أنتي واحد ليلا ذا هبل هبل وأجيا كلا سرجراني هبل هبل وأجيا كلا سرجراني هكون مسلين إنه وياي كون مسلين وعن مركي وعن كورا إن أسكو ملقي يكون هي مرحومتي أهل وشن راهين إيه ابن الزنه كوف صدين صح معها مركا وحن قلنا يا هدي لك قناة كلام قلنا دورنا مركا إنت عشان لسي ديني يا ننسي بدينة وعنا اللي يا هاي ورجرت القاعدة إنسان إسكهو بي أو إس صو أخري أو مرايد إسكو صو إيجا أو واحد دين يا لقى هذا أو بس بس إنت تبغى إسكمر إنسان ريرها تشيرنا حقا بعيننا حاحدي نموجي سيدا ضد أرقمة دقن ياشا دين ياشا دمير ياشا سومالي نما ياشا إذن كان بيالن دونيني واحد ياشان ويحور واللي بسو قد بيا عقدك تآيرا آيرا غير كانها عيبيننا وربال قابسو هريرا رارارا وچوك دارارارارا ومدانا ها عيبين أنقانا وحنو دمن انتا سنكسو كويا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.